وعلو ونعكسين بعض الخيارات النضاء ونعيسا إيميل كستوث توك تامبا كسو نواذا مركلا يبرامج كيني فلقين تا قضبا كسو قادنا إنو وحا كاميدا إمارات كعرب تاية جمهوريات دو سومالي لان أو مركلا كلا صحيح دي هشيس كيل جيلي أو كاقا قيلي سي عادو جمهوريات دو سومالي لان دولة فليد كيل سومالي يحول فدي دا يهشيس كعصب إمارات كلا صحيح دي سومالي لان أو أحمد dabaha loogu xaday heshiiska weyn ee aqoonsiga Soomaaliland ee ay kala saxanayaan Itoobiya iyo Soomaaliland iyo dhinaca kale wabtigi hordhaca ahaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa gaaray iyo waxa kale ku soo qaadanayna barnaamijka dawladda fadhiidka Soomaaliya iyo xisbiga huwanta iyo buurofuulka wadani oo dacaayad iyo propaganda naf mooday oo ninkii hooley ay ka soo hadashiyeen maalin qabla xadiisina ay u tuureen waxaana la sheegay in uu hadda muuqaal uu soo duubay uu ku sheegayo oo ku baray leeyahay Muuse bixiyo soo noqday Soomaaliya u fiican hadaba qorshahaasi Sultan Hooley lagaga soo hadashiyay cidda ka dambaysa oo hadda aanu daa ka rogeyna inuu yahay ninka la yiraahdo Sakariya Saajin oo ninka Hooley keenay Soomaaliland kaasi oo ah basaas weyn oo niisa u shaqeeya oo markaasii doonayay waqtigii dagaalkii laascaanood inay markaasii hawiyeys iyo markaasii saaq isku soo dhaweeyo ama Soomaaliland qorshahaasi markuu ka fashilmay imikana dhinaca kale ayuu u wareegay faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aan ku bilowno barnaamijka dawladda imaaraadka carabta ayaa heshiis kale la saxaatay jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo markaa khuseeya dhinaca qodista macdanta iyo waliba shidaalka shirkadda weyn ee la yiraahdo Imaratis Industrial Laboratory ayaa la saxaatay jamhuuriyadda Soomaaliland heshiis rasmi ah ama heshiis waxaan jeedaa MOU isfaham ah kaasi oo heshiis rasmi ah loo rogi doono kaasoo khuseeya in macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland ay qodisteeda iyo baaristeeda loo xil saaray shirkadaasi weyn ee Imaaraadka Carabta uu leeyahay waana heshiiskii labaad ee si rasmi ah oo heer dowladeed ah ay markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay la saxaato jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskii horena uu ahaa shirkadda weyn ee DP World ka ay markaa ku horumarisay degada magaalada Berbera hadaba heshiiskan cusub ee ay markaasi wada galeen Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka qeylisiyay oo markaa qacdi ugu weynayd ay ka yeedhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markii horeba heshiiska hore Imaaraadka laga galay daba jiitamaysay iyadii xulafadeeda oo markaasi ay ka mid yihiin xisbiga moogta wadani oo waqtigaaba diidanaa in heshiis lala galo shirkadaasi DP World hadaba dhinaca kale hadaba heshiiskan hadda lala galay Imaaraadka Carabta ayaa sidoo oo kale waxa uu dhabada u xaarayaa heshiiska weyn ee aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay kala saxanayaan Itoobiya iyo markaa jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo maalmahan soo socda markaa si rasmi ah ay labada waddan u saxiixayaan waxaana hadaba ujeedka ugu weyn ee hadda ay markaa Imaaraadka Carabta heshiiskan ay la galeen Soomaaliland ay ugu soo beegeen ayaa ah in markaa indhaha caalamka laga jeediyo moogtay Itoobiya oo aynu ognahay in cadowgii aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay 9 bilood ee ugu dambeeyay caalamka dhan soo marayeen oo markaa ay propaganda sameeyeen ururada caalamiga ee qaramada midoobay ee midowga Afrika meel walba ay ka dacweeyeen taasi hadda waxa marka ay Google xaar u yahay heshiiskan Imaaraadku in makafarto aanay qabanayntay Itoobiya oo laga weeciyo wixii eeda caalamiga ah sida hadii jirta Itoobiya ay ku soo xigato markay difaacayso heshiiska Soomaaliland oo ay la galeyso waxa ay sheegtaa in wadamo kale oo caalamkiiba ay heshiisyo la galeen saadigteedna in hadda marka heshiiskan ay la galeeyaan Soomaaliland uu kuwaas uu la mid yahay marka tabtaas oo kale ayay markaa Google xaar ugu yahay waxaana la sheegayaa in markaasi heshiiskii aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland laftirkiisu uu maalmahan soo socdo markaa uu dhacayo waxaana hadda si rasmi ah u gaaray waftigii hordhac ahaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka socday ayaa caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa gaaray waxaana markaasi muuqaal ay soo doobeen lagu arkay qaar ka mid ah markaasi waftiga hordhac ah mas'uuliyiinta tagtay oo markaa ka degtay Addis Ababa waxaana jirtay markaa hadda Google xaarkii uu socdo waftiga markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminayaana oo markaasna ka daba tagi doono iyadoo la arkay muuqaal maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane
موسى بيح عبدي يسوع أو مركا أكو على ميتين يا أو جميع كوسا ماين يا لين عايو ودد قبلي قبلة هل كاسي أو مركا بس موقت السياسة ده أكور جلا أي كوب عنيان مرة ده على ميتين كتير مده حينو على ميتين يا مكا هول بصوص عتويان أما جون وين أو قرق هو جاري أيو مركا صادالي لا يا أمو قانتو كوها يا وحان الله شاكي مركا ساعة على صوص على إن أي قوشة وين جمهوريه سومالا نسوه يندونتو شيسكا وين إلي سوغيين مركاسي لكالساحة حمدونة جمهوريه سومالي لان يتوبيا كاسو عادي وين سومالي لان أي ودناها فرتكو هايان هذا ما إنا عكلا موسى وحان ربنا إمر لبالا دورتو سيان سومالوين أو كشغيي باسبوركي سوماليا إن مغالا دارجيسا لغا بحنا وهكا سيو عوا سلطان هولي ومالقا حديثي لو توري ولا كسو هادشيي كاسي او حدا لبا قودوب او ماركاس ايا كسو قباني هادلكي سوو ديرا وحا ماركاس كدغيا او ليهي مدعوينا موسى بخال دورتو سي ماركاسي سوماليا او ميدوودو ويري او ميدوغا سوماليا كو شقينيا قودوبكاسي او اه بين عاد او قاده اينو كو اركينو ان مدعوينا بيخي او يهي ninka marka dabka ku shiday ee ka seexan laayeen dawladda fariidka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh ee timaha ku bixiyay ee marka stresska ku furay sidoo kale de Masar iyo Djibouti yaani Eritrea intaas oo dawladood ay hadda marka u midoobayaan ee midowga u sameysteen warbaahinta caalamka dhan ayaa xitaa ka argaysay BBC World Service qaybta English waxay markaas halka ku soo qortay in saddex dictator ama laba dictator ee qaaraska akhsunaas isku biireen oo ay la dagaalamayaan dimuqraadiyadii geeska Afrika ayay markaas yeeshiiska jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Ethiopia ayay markaa u midoobeen ayay leeyeen warbaahinta caalamka dhan waxay ka mar ka caysaa iyo dhamaan deemaka la eego warbaahinta caalamka dhan afkay doona ku hadlaan ingiriis carabi faransiis wax la qaada dhigayay يعني هيشيسكا توبيا سومالان يلغو أقوانساني جمهورية سومالان توبيا كو أقوانساني سو مركاني كاستراسكا كفوري اسماعيل عمر جيلو قرييري تور ريبو نبركا نكاكا نفتي ونكا سيحويني أيو قولي يهي سومالي وميداينا يا يعني هدي بربوغانا يدعي الله سمينا إلا وحاليدو بيشاكو بينرونو أكبالا شاكي موت لكن بالبيت عليك ويقول لي حوض رأينا يا أو مدحيلو بيحوف في عيا ميدو الصومالية مركا أرنت وح كدم بيبر بقلدن عن تين كاس وسمي وحويان عسبي هو أنت يبر فول كي وضني أو يعني قاعد كجادي تعايدا هاد يعني أمر حقيقة ترتي أحد حتى رئيس الوزراء الصومالي وشاقي إن حسبي قصو الله شقينا يا أو مركا ميدن ماذا كوا شقينا يا يعني يدد كرئيس الصومال لأنه وجادي مركا إنه وضني الصومالي كحولين هاي أيا لسلي تهدية من كنا وحى مركا هوشي سجلي أو مركا سكسو هذا الشيء ومركي أورن حتى ينوك يعني وحنا كنا سكرية ساتن ميكين دولد qarbalay rasabalad ku haydeedo dawladda kaantay milkeeni dawladdeenii ka sakiray saacil ilaayay markana wadani jooga ayaa marka oo sidoo kale lagu eedeeyay inuu kamid yahay basaasiinta ee niisa ay Soomaaliya u shaqeeyo waligiina uu kamid ahaa ayaa keenay xilliga dagaalkii la saxaanad ku soo beegay si marka isku soo dhaweeyo hawiyey marka isaaq oo la isticmaalaysiyo wixii rasabalay dhaaw uu haadi soconaysay oo dhan marka ujeedadu waxay ahayd marka nu muidaawno daarood wad ku oran jiray moogt marka inaan Soomaaliland aanay guin oo hawiyey saqal isku soo dhaweeyo la isticmaalaysiyo mission kaasi wateen irri Soomaalida iyo xadde Sultan Hooleyeen iyo moogtay in ka ay in saaci leedahay filinki markuu socon waayay laga moogtay daqadan waayay sidoo kale Soomaaliland aqoonsi caalami ah u jeesatay ayuu baabkaasi ka soo xirmay waxaan imka bagadhaha la baxay dhinaca kale oromada adana dhaxararaya fika suu iska filina waxa weeyaan adan calay kul xaal ee dalabaad baan u soo noqonaya uu leeyahay madaxweyne Muuse wuxuu furay baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu bixiyay isaga bilaabay buu yiri waa beentii waxaan wallahi aan ku marayaan wadan dhax uga hadlo si cadaaliya hawsha baasaboorka Soomaaliga waxa furay hoggaankii murti waqtigii xirsi ayaa la furay anuu 2013kii Hargeysayada lagu dhex sameeyay waa lidi sawir baan ka soo qaadayaa baasaboor waqtigaasi sameeyay oo murti sameystay oo Hargeysada xidida ka sameystay xirsi baan hawshaasi fuliyay oo galaaday waa 2013kii screenshot baan ka soo qaaday baa loo baahdo oo Hargeysa 2013kii dhexdeeda lagu sameeyay
وقتی که سر نام مبتی حاول الله هاکینی هم بحی ای مبتی ای حاولی که خیلی انتای مرکز سان سوایستی کدیم نه و 2013 2013 مذاحونه بیحی حل موهینن مل مبتی دولن حتا اگر زمین حتا همون بگه عونن مرکز پن تاین تاله این لیرا لیسگا باز با سوبالی هرگیس او فرای او کد حسابی تاسینا مخاطی دانی آب عادیه یه ودی مان تقریبا هوسو استعیه یادی لوب بازار با سوبر دیگه یا رسابر کن سو سوورا با توی توی سو تریدیم بالغی سمنی هرگز سری سیبان هوس هستی و توی یه گروپ کی میاد بله عمریو یا ایرو وقتی که سینو گدومیا بارلمان که یه گاوگلادین لغو سمنی هرگز مگر این مان تو مصدوش لگه سارو وحوي حقيقي كتيرة مرکا این حکومت لفظی رو شکت آیا حال مرکی هورا با ويمكن هذا بعض بعض الشغلات صار أو أي ممكن حرسيين حاشي سمي أي سميين وكم يتحدى هودي لوريتشي سومالي لجوريتشي هذا بعض ما يو حابا قال هذا فر بعض حتى كمل قال كي كسر عن سوماليا ممكن هاي TFG بقول لورينتشي قرر من المذهب إلى ذين دولة كمل دولة خديقة يا سببها حقها سيورن هذا يدم بيدا قالين دش هذا كي كسر عن بحول بحول أي سقف مرکز عویان و حیاب ده او به هنده ور به هند دولت دی حقیقی سوای مکتی حتا ایسوبان لگد مکتی حکومت دی سوبلان هد حلق عیسا قلادات کی هرای جلان حرسیه مکتی این حاشی عر وقتی حلق هیین این بوشی الله عدهیه هد این مکب صبر که حرسیه سود دایی باید مکلوگوی اذیل لی مذحین بیخی بسود دایی بلدم بگو اینک علاي كل حال واحد صدق واحد كم تهاي بربقال هذا يوم وقت هاي رفض كأضم بيا يوم وقت هاي سمينا يعني دولة فريد في الصومالية يوم وقت كوي جديد لقوس كجمهورية الصوماليان كواسي أو مركلو قادي حسب هذا يكسر يعني إنه يهاي وضني أي سليين ليش كجمهورية واحد كلي تال يعني إنه مذحين بيعي يو استغير سيهين دولة فريد في الصومالية تاسو علم عيرش الجري ندا أنا كده دقيقين ee ogu ninka chief iyo joog boo diiday xasan sheekh inuu yahay madaxweynaha biixi ilmaha yar ee shirka ba garanaya laakiin bal inuu wala ilaahay dacayad bi ka dhigayaan iyo bal in ciidan ciidawnadi ka rubaysato ay isleeyil boqti